Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaalkeenna meel kasoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Xogta Awdal iyo Harawa, oo aan ku soo qaadan doono arrimo dhowr ah. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah halgamaa Jeelan Uurdoox, oo inta badan aad uga barateen in shaashada Facebook idin kaga soo tabiyo barnaamijyo wax ku oola. Mudana Jeelani, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay, soo dhawo marka koowaad. Jimco wanaagsan Faisal iyo Airo TV, aad iyo aad baan kaaga qaaday, waanad salaaman tahay adiga iyo Airo TV iyo daawadayaashaada. Waa hagaag. Mudana dabcan waxaanu doonaynaa inaan ka hadalno arrimo badan oo runtii isku sirgaxan ama isku soohan oo ku salaysan gobollada Awdal iyo Harawa. Waxaa kale oo aan insha allah khadka u sii deyn doonaa daawadayaasha iyada qadarinta leh ee ku kala nool daafaha dunida. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan, waxaan doonayay inaan ka hadalno guud ahaan gobolka Awdal, bal marka koowaad waxaad warbixin kooban naga siisaa arrimaha siyaasadda halka ay marayaan gobolka Awdal iminka. Soo dhawow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan weeyaan. Anigoon ku sii dheeraanayn, siday cid walba ogtahay, dhammaanna dadku la socdaan gobolka Awdal siyaasadi ma jirto. Waa ay jiidaan ku jiide, wax alla wax ka socdaa ma jiro. Maanta u dambeysay masaajidada xitaa waxaa lagaga khudbadeynayay salaadda Jimcaha. Dhibaatooyinka iyo horumar la'aanta iyo baadda laga qaadayo iyo mushaaqda qaarkood ka hadlayeen kuwii daacadda ahaa, de wax lagaga dheeraadaa ma jirta. Waxa weeyaan shicibkii oo kacay oo fahmay oo ka hor yimiday dadkii lasoo adeegsanayay iyo waxa taagan iyo qolooyinkii lasoo adeegsanayay oo qaarkood guryaha isku soo xireen oo depression ku dhacay. Marka aad leedahay siyaasadi ma jirto, dabcan gobolka waxa uu ka mid yahay maamulka Somaliland, waana gobol muhiim u ah dhaqaaqa siyaasadda iyo xagga horumarkaba. Arrimahaasi dad baana ugu jira darka. Marka aad leedahay siyaasadi ma jirto, maxaad ula jeedaa? Dadka darka siyaasadda fadhiya ayaanan gobolka arrimihiisa ku maqnayn, mise hawlo kale jira? Waxaa jira, sidaad la wada socotaanba ama ummadda oo dhan ay ogtahay, 30 sannadood oo khayaali iyo been iyo kala qaybina ayaa ka taagnay. Bini-aadmiguna muddo uunbuu samri karaa. Dadkii waxay arkeen inaynan meel lagu socon, inay adduunkii ka soo xidhmeen, inay noqdeen kuwii iyaga uun maalanayay, hadday cashuur beena noqoto, hadday horumar la'aan noqoto, hadday cadaalad darro noqoto, hebel hebel ku bedishii. Dadku way ka koreen iminka. Marka grassroot baa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay hormood ka tahay Other Liberation Front ayaa ka bilaabmay. Waxaa la sugayaa uun waxa weeyaan goorta ay qarxi lahayd. Waayahay, waynu kasii gudbaynaa. Waxaad soo qaaday dhaqdhaqaaqyo bulsho oo xoog leh inuu gobolka Awdal ka curtay. Dhaqdhaqaaqyadaasi wiigi horena waan kaa wareysanay, bal maxaa isa soo taray? Maxaa isbeddel ah siyaasad ahaan, maskax ahaan, bulshadu sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqaasi? Bulshadu aad iyo aad bay ugu riyaaqday. Bulshada waxaa haysatay mashkiladda ugu weyn ee bulshada reer Awdal haysata waxay tahay hoggaan la'aan. Kii wax la mooda ama hoggaan isbidana wuxuu noqday nin lagu shaqaysto oo dan dad kale u adeega. For example, Muuse Biixi u adeega ama ninkii meeshaa jooga, ciddu doonaha noqdo. 30 sannadood dabadeed dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, hooyooyinkii caruurtooda wax soo baray ee inta ama jaad yar u iibi ama sharshaar yar u noqo dukaan yar, waxay ogaadeen inay halkii uun taagan yihiin. Ciidankii oo 40 jir ah oo weli hooyadii hoos taagan ama ayeydii on future lahayn. Marka waxaa bilaabmay grassroot, waxaad ogeyd $1 boroma
dhalinyaro kale oo tiri saami qaybsi iyo awood qaybsi waxaan wax u ahaa wax soo socda oo soo taxna waxaa jira urur kale oo la yidhaahdo maxay ahayd ku midoobay danta ummadda gadabuursi oo dhalinyaro ah oo iyaguna dab yar aan sidayn oo orientationnay iyo ma garanaysaa is-uruursi iyo is-fahamsiin iyo sidii ay uga bixi lahaayeen arrimahan ada liberation front oo hormood ka ah oo iyadu samaynaysa wareeba itags amin wax alla wixii qasaba in la sameeyo samaynaysa saan filayana maalin dhow ee waa la arki doonaa waxa meeshaa isdul huuray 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 hilaaca waa la arki doonaa. Okay, si aan qodobkan uga horreeya uga gudubno, soddon sano ayaad ka dhawaajisay, waa muddo aad u fog. Inta badan dadka awdal ama siyaasi ama aqoonyahan ama indheer garad waxay inta badan dhaliilaan maamuladii ka hana qaaday Soomaaliland noocay doonaba ha ahaadaan. Marna ma aysan dhicin bulshada reer awdo inay isku soo guriya noqoto oo ay iyagu jilbahaas daraan oo ay runta isu sheegaan. Maxaa diidan inay dadkan aayahooga iyagu marka hore ka bilaabaan inay wada tashadaan, wada hadlaan, isqanciyaan, waxaa ka maqan ay si midnimo ah wada doontaan? Waa su-aal aad u wanaagsan, jawaabteeduna aad u dhib yar tahay. Waxaa loo samaystay ama suldaan ha loogu magacaabo ama siyaasi ha loogu magacaabo ama odayaal kaleba ha loogu magacaabo ama xisbiyo beenbeena kuwa magaranaysaa laga shaqaalaysiiya ha noqoto waxaa lagu hayay intaa soddonkaa sannadood waa divide and rule kala qaybi oo maamul dee muddo unbaa lagu hayn karaa muddo unbaa dadka been loo sheegi karaa maanta sajin bay noogu yaa ninka ugu qabqabta badan la yahay shalay saydici buu ahaa dadkii waxay isweydiiyeen war saydici shar oo dhan waxba inii sheegay daahrayaa maalintii kahore warsanaga halkii maalinba maalinta ka dambaysana waan ka sii liidanaa bilaadiga ilaahay caqli buu siiyay wax ku kala gartaan waxani maaha wax propagandi iyo waxa waa wax dadkii wada taabtay goobtii reer ee la xuqayay ee la odhanayay reer ebel baa kursigii naga qaadayna dadkii way ogaadeen ninka kursiga tagaa inuu saydi iyo daahir rayaale iyo cabdiraxmaan aw cali iyo wixii ka horreeyay inuu yahay marka waxaad moodaa inay wacdigii siyaasadeed ee ummadda gadabuursi ay kor u soo kacday waayahay. Waynu kasii tallaabaynaa, dabcan dad badan baan khadka ku jira oon doonaynaa inaan mar dhow usii dayno. Gobolka Harawa ayaan u tallaabaynaa ee dhinaca Somali State ama ismaamulka Soomaalida. Gobolka Harawa waa gobol runtii taariikh dheer leh, ma doonayn inaan taariikh dib ugu noqono. Arrimo cusub ayaa jira oo iminka isdul hoganaya. Marka koowaad, bal waxaad inooga sheegtaa wax taabagalka xisbiga JDB soo dhawow? Horta alxamdulillaah JBD iskama iman, wuxuu ka mid yahay isbedelada geeska Afrika ka soo dildaamay, waxaana ma hadda iskale isbedelka Ethiopia ka dhacay oo hormoodka ka yahay Abiy Ahmed. Ethiopia dayntan intay soo jirtayba ama boqortooyo ama dictatoriyad kale ahayd ilaa tii u dambeysay Tigreega. Dadkii waxay ka faa'iidaysteen xorriyadda ay heleen ee loo ogolaaday inay aayahooga iyagu faraha ku qabsan karaan waxna ka bedeli karaan waddanka Ethiopiana wax soo horumar gaarsiin karaan dimuqraadiyadeed. Xisbigii maanta waa xisbi liigala, wax alla wixii shuruuda ku xidhnaa wuu soo dhammaaday. Waa xisbi maanta jira weeyaan oo laga aqoonsan yahay dowladda Ethiopia oo laga aqbalay shuruudihii oo dhan soo buuxiyey. Hase yeeshee waxaa la yidhi markay qof bulsho markay guul gaadho bulsho kalaa u aragta dhibaato
waxay jalsaad la socotaanba taa waxay la mid tahay inuu ka sheekeynayo in gobolka awdal ama dhammaanba galabuursi meelaa u joogaba mar walba divide and rule bay ahayd. Saacadda aan kula hadlayo magaalada Lafaciise dhibaataa ka socota, weliba waxaa laga baqanayaa inay isku dhacaan dadku. Waa divide and rule. I hope inaanay isku dhicin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay dadku fahmaan meesha. Waan ku sii socon doonaa daawadaa soo galay, waan ku sii socon doonaa. Hadal raalli ah. Assalaamu calaykum. Alaykum assalaam. Intaada bilaabin, magacaaga iyo fadlan halka aad joogto adoo mahadsan. Okay, magacaygu waa Yacquub Cilmi Mareykan baan jooga jirana matan wada hadalna dhexdi ahayd su-aal baan rabaa inaan iweydiiyo labadiinnaba. Aye, soo dhawow. Su-aasheedu waxay tahay Soomaali waxaa jira ahaana gudaha 10-ta. Reerkan aad xaqiisa iyo yani xaqiisa raadinaysaan labadiinnaba heegan maata u tihiin horta waxaad moodaa fikirka inuu idinkuusi ku kooban yahay iyo dadkaba meelaha ka qeyraysan. Waayo hadduuna reerkii bay shiin karayn una waxba isla meerdihi karaynin oo reerkii kol dambi reerkiiba foorsel wada noqday. Reer foorsel aad maxaad ka qaban kartaa fadhiyo sheega hadda. Okay, su-aashaadu ma dhamaysay mudane? Waa dhamaystay idinkoo maarsan reer dhan oo wada foorsel. Anigu celi su-aasha seen umaan wada maqal codkiisa ay u yara wayahay. Waad mahadsan tahay su-aashaadi waan dhegaysanay waanan gudbin doonaa. Aad baa umaadsantaha mudane, khayr allah kusiiyo. Wuxuu yiri labadiinna iyo in yaroo kale oo meelaha ka qeylqeylisa ayuunbaa bulshadan doonaysa inay wax arintooda ka qabato. Reerkuna waa reer waday iib ah, marka waa maxay waxaad ka qaban karaysaan? Soo dhawow Jeylani, haddaad jawaabta hayso. Su-aal wanaagsan weeya. Horta waxaan ka xumahay inuuna reerku wada iib ahayn. 95% inay dadku damiirka had leedahay ay ku dhibayso inay inta badan dhibayso. Laakiin mushkiladda taalla waxa weeyaan galabuursiga dhaqan especially aniga iyo qaar kale oo badan oo idaacadaha ka hadla waan dhaqankaa rabno inaan bedelo. Waxa weeyaan khaladkan la isku shee in yar weeyaan inta foorseelka inta rabta inay advantage ka qaato wax inaguna inagu kooban ma waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhex waa wax bini-aadmiga oo dhan ku abuuran. Laakiin gadabuursi waxaa ka maqan maaha shicibka, maaha rayiga caanka, maaha dadka. 95% waxaan odhan karaa dadku waa dad nadiif, waa dad raba horusocod. Laakiin maxaa ka dheereeyay intii la rabay inay hormoodka u noqoto iyo tan yaroo gaar ahaaneed ka dooratay kalena jabisay. For example, imika dhibaatada naga soo martay xisbiga JDP waa 5 nin weeyaan, 1, 2, 3, 4, 5. Golaha dhexe waa 250 qof, 5 nin baa dadkii wareerisay. Waa maxay percentageka 5 qof 250 qof? Meel walba saasaa jira. Markaa kuwa xumaanta ayaa ka dheereyn jiray dadka, waayo qofku markuu damiir leeyahay uu shaqsiyad leeyahay wuu xishoodaa. Hadalku xitaa oranayo xitaa ma raba in la maqlo. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inay rag badani soo baxeen run sheega oo dadkana hor socda. Galabuursi wuxuu u baahan yahay leadership nadiifa, dadku waa nadiif. Wayahay, jawaabta muwaadinka soo hadlay waxaad dhex jibaaxaysay ka arrintii ku salaysanayd JDP iyo xaaladda halkay marayso. Ku soco Jeylani. JDP sidaan horeba u sheegay xisbigaas wuu soo dhammaaday. Maanta waa xisbi jira oo legal ka ah Ethiopia. Waa dhowrka xisbi ee ku guuleystay inay soo baxaan. Ilaahay
مويان وحسبكاس وهيبقالي لكن ولي وحاجر قلقلدو ربا إن حسبكا دباتة أوغيستان سيدي هاي أجر جرسي مقرانا إساي قريال قد بورسون بابابي رقل بورسي كم داون بابابي مانتا شنطانين شيغي وهرمود كي هاي نكا ليرادو نكا ينوغو مغا عابان إثيوبيا وسير وسير كعدارة دا أو إساقو دانتيسا إيا دانتا هرقيسا إيو ميرا كاركا شاقين إيا أو كاشكو قاتي وربينو بابيو لكن إسمكا سوهر كاري قلبورسي وطالا سيدي هلكا وقاقي لهايين إيو إلاشان لهاي وحوغ رالي أهو وزير كعدارة دا أرنتا أتكوشيكتي إنك واح مرقاتي أما واح عدينا أو محاينو marka maxaad ku cadeynaysaa hawshaas isaga inuu dhawrka ka jibiyay waxaan ku cadeynayaa xisbigu wuxuu leeyahay guddi dhexe guddi fulin iyo kolo dhexe intu ba marqaatay kay accept intii isaga raacday oo saddexnina inta kale marqaatay kay way hadii majority ugu raaci laa xisbigaana baba suura gare waa ninkii isku dayay shirki sharciga ahaa ee in hadaan la qaban shirweynihii ugu dambeeyay hadaan la qaban xisbigaas baba suura gare wuxuu isku dayay oo afkiisa ka cadaystay inuu soo taago shirka markii shirki dhacay laga hawl galay ee dawladda federaalku soo fargelisay haddana wuxuu isku dayay inuu inta dambe waqtiga ka rido ilaa haddana wuxuu try garaynayaa in isagoo kursigiisa iyo dantiisa gaar ah eeganaya xisbigaasi inuu baabo waa gartay isla xisbigii ayaanu weli ku guda jirnaa waxaad sheegtay xisbigii inuu guulaystay in xisbiyada la diiwaan geliyay uu ka mid yahay xisbigu marka awooddiisa bulsho iyo midda shacab ee uu ku leeyahay caasimada sida Addis Ababa, Jigjiga, gobolka Harawa, waa mid intee le'eg. Horta xisbigu waa xisbi Ethiopia waa xisbi federaal. Waye. Grassrootkiisa ama bilowgiisa iyo aasaaskiisa ayaa waxay ka timid ummadda gudaha ama reer Harawa baa nidaado. Wax walbana meel bay ka bilaabmaan. Laakiin ummada kale oo badan oo gada buursi ahayn oo qaarkood Soomaali ba ahayn yuu la leeyahay xidhiid oo goboladooda dad iyagii ka mid yahay ka soo bixi doonaan sida dee internet waa taqaanaa sida xisbiyada u shaqeeyaan wuxuu faa'iido u leeyahay dadka boqolaalka sannadood godka madow ku jiray iyagoo majority waddanka ka ah kilinka Soomaalida aan xabad dakhtara iyo xabad dariiqa iyo running water clean running water aan wax alla wax dee wixi basicii inay dowladda gobolku ama gobolada federaalku ay samaysahay way ka arrintay waa gobolka ugu dambeeya dhulka gadabuursugu degan yahay waa sidii ilaahay ku abuuray guryo yaryar iyo beerihii dee baadiyaha awalba ay haysteen mooyaane wax kaloo horumari ma jiro iskuullada ka dhisan majoritigooga iyagaa dhistay marka xisbigan wuxuu faa'iido leeyahay codkii qofka maanta jigjiga kuu tegaya kata federaalka kuu tegaya maaha mid cid kale kuu dooratay waa mid aad adigu geysatay ood la xisaabtami kartay waa hagaag waxaynu kasii gudbi doonaa gordhow khadka telefoonka waa uu furan yahay qofkii doonaya inuu wax su'aala ama talo ama arin nagu soo biiriyo khadka telefoonka shaashadda ayuu ku qoran yahay mudane jilani dalka Ethiopia waxa uu galay marxalada kala gedisan oo qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqan iyo dhaqaale gulfiyo colaadeed baa jira meelaha qaar inay ka socdaan waa maxay kaalinta iyo foojignaanta reer Harawa ay arintaasi ay kula socdaan soo dhowa mar kale horta reer Harawa waa dad Ethiopiana marka laga eego laga reebo isirnimadooda waana ummadda qura ee hiil iyo hooba waddankooga gargaaray sidaad la socotid
boqol kintaal may kun kintaal oo noqonaysa boqol tan dowlada aan baa bixiya iyo magaalada lafa ciisay iyo agagaarkeega oo quraatii ku caawiyeen ciidankooga qaranku markay la dagaalamayeen cadowgii Itoobiya iyo cadowgii Geeska Afrika. Cid kale oo intaa samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxay taasi kale oo ku tusaysaa awoodda ummadda Gedabuurse ahay ku leedahay waddanka Itoobiya iyo sidayna u isku ogeyn waa laba tuulo. Waxaan u badanay waxaan isleeyahay meesha laga bixiyay lafa ciisahay inayna xerogeelna gaadhsiisnayn maxay ahayd sheedeerna gaadhsiisnayn waa magaalada quraata iyo intii hareeraheega waxa bixiyay kunkii waa boqoltan boqoltan waxa bixiyay dowladda unbaa ku caawiya ama hadda shirkada waaweyn oo millionaires marka waxaan iyaga laftikooga waxaan ugu celinayaa war awoodda ilaahay ina siiyey waa inaad fahamtaan iyo qiimahaad ku fadhidaan dowladda federaalka Ethiopiana waad la socotay Abiy Ahmed wuu yimiday sababuhu u yimiday waa waxyaabaha uu ogaaday inay ummaddan oo wax soo saarka ugu badan kilinka Soomaalida ka soo saara in halkan lagu xaqiro ay dadka ka dambeeyaan oo mashaariicda federaalku bixiyo laga reebo laga qariyo intaa marka waxaan leeyahay adduunkuna way noogyahay dowladda federaalkuna way noogtahay idinku haysqarinina waa yahay marka dhinacii siyaasadda guud ee Itoobiya ayaanu weli ku jirnaa oo aan doonayno inaan iyada lafteeda bal aynu qayb iska tagno gobolku iyo guud ahaan Somali State saad sheegtay waddanka Itoobiya qayb ka yihiin isbedelaha socda qowmiyado badan baa la filayaa inay saxada siyaasadda ka baxaan haba u badnaadaan qowmiyadaha Tigreega iyo Amaarada ayaa la filayaa arrimahaasi hadday dhacaan isbedel baa kusoo fulay dhinacaasi ummadda Soomaaliyeed Oromo Anfar intaba reer waa sidee ugu foojigan yihiin dadkaas oo rogmi doona horta dadku way ku foojigan yihiin sideedaba waxaa jira propaganda social media wuxuu dhib yareeyey inuu qof walba intuu halkaa iska soo fadhiisto wax alla wixii isagu uu rabo inuu idaacadda ka sheego raalli ahow mudane raalli ahow assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullah walaal magacaaga halkaas joogta fadlan wixii tala arin teela aad nagu soo biirinayso waa kusaraamayaa sofi abrone waxa weeya mudhi cilmi axmed weya seef weyan switzerland mudana seef soo dhawow aad baan usalaamayaa maxaa dhacday ninka halgamaaga ee kula jooga urdooxna maantiina waan isalaamayaa dooduna kuley xogaaba ka dhegeysanayay waana muhiim kuley in maxaa dhacday la isla eego kolba xagee candaroola ka leedahay iyo xagga ay ka daroosho kuley niba meesha bugtaa balbusha yani halkaa deegaankaa kuley iyo afeef qaar ay gulen moogta waa gartay marka waxa weeyaan kuley ugaasku labarakeeya hawl badan buu ka galay intaan kala socday laakiin dee sidii maxaana dhacday xoogaa dadka madaba dadku marna aynay isla jaan qaadayn kuley laba gruub oo kala koor yimtay sida la socono kuley gruub dadka kala taageeraya gruub iska daba wareegaya oo aad keentay dee ugaasku inuu xaruntiisu aad isaaba noqoto oo jigjiga ka hayaamo marka anigu tusaale ahaan ama kala ahaan waxaan soo jeedinayaa dadka deegaanka xarawo ku dhaqan iyo soomaalida kalaba laba arrimood soomaalida waxa leeyahay horda gebigiina waa tala yeesha oo tala midaysan yeesha tu dhaqan iyo tu siyaasadeed iyo tu aqoon yahaneedeed oo sida oromada oo kale mustanbeed u leedahay oo xabashidu mustanbeed u leedahay tikreen Itoobiya ku qabsado maxardaq ugu tira yeera ee wishangeligu maanta u doorayo maamul goboleed ee Cafari maanta u yeelatayadoo Cafari halkaa aan soo dhaafi jirin raabtigay maantana soo durdurinaysa ciidankii leenaysa waxaas waa xaweeya tafaaruqa leenahay iyo maxaa siyaasadda candaloolada leh ee reer kaliya isku koobayo waxa weeyaan baan leenahay 10 nin oo isku tala hal shashaaka godaadi 10 nin oo kala shashaana kala talacna shan shashaaka goda markaas Soomaalida iyada waxaan u soo jeedinayaa war tala midaysan yeesha intaa kadib haddaan usoo gudatago tan kale ee xarawo
horda waa gobolka ugu dhaqaalaha badan kolka laga hadlaya Itoobiya ee dowladdii dhergigii iyo tii boqortooyadii saddex degmuun bayba cashuurta saxda laga qaadi jiray deegaankan Tafari Bar iyo deegaan Axmaarada ku yaala deegaan Oroobada ku yaala saddexdaan baaba Gibriga saxda laga qaadi jiray dhaqaale ka soo wareejin jiray ilaa iminkana waxa weeyaan dee waa sidii uuno dowladda federaalku ay ogtahay laakiin dadkii geyn lahaa iyaalkii loo mari lahaa baa weli candaroolo leh oo kol inagu aan xeedhadaayay xeedhada dhinac ka duroolayno iyo kol hakresha jirto waad ogeydan oo jidkii dambal mariyay in laga weeciyey oo halkaa iyo laga taqadumiyo si aan dadkani ayna u helin naas ay nuugaan moogta waa gartay sababtii uu maanta abiya u yimid waxay ahayd arrin kolka loo gundadego aad kaaga yaabinaysa ahayd wuxuu soo diray wasaaradda beeraha loo soo diray inay kormeer soo samayso sawirkan lafa ciise la qaaday sawirkan lafa ciise inta la qaaday magaalo kale ayaa la dul dhigay ras wasiirkii beeraha ee federaalku yimiday magaaladii la dul dhigay magaaladii iyo sawirkii isla geyn waayay markaasuu shir wasiiradeedkii kula noqday uhi inuu aanu magaaladan sawirkan aan hayn iyo magaalada leegeysmale marka dadkii dee yaqaanay baa saa weega xabashidi iyo dadkii waxa la yidhi dee deegaankan waa lafa ciisaala idhahda oo jijigo xoogaa u jiraa maxay idhahday deegaankana waxa weeyaan magaalo kale marka ismale sidiibu ma wasiirku isagoona cabjarogeyn buu jijiyo ku yimiday saan warka ku helay subaxa lafa ciisaan keenaa buu markuu yimiday wuxuu ku yiri waa nuga waa la dhidurmay oo wax badan baa dhacay dee meeshana weliba qabaleeyana ceeb bayba inay tahay buu ku yiri moogta daxgarashada meela ka timideena ma garanayo ku yiri laakiin odayaasha dhegta ugu sheegay isagoo la socda sidaan warkayna waxba la qarin maaye oo cagjar la socday kula odayaasha abiya ini imanaya istiyaariya cagjarna uma shee waa kii ay cagjar lagu yidhu mina subaxdii berina subaxna duurkana waxaanu ka qadaynaynaa lafa ciisuun baa lagu yihi moogta waa kii afarta mashaariic ballan qaaday inuu ka furayo warshadan daqiiqda iyo warshada buskudka iyo warshada maxay dhahdaaye beeraha jaamacadda beeraha iyo jidkii dee halkan kasoo baxaya jigjiga ilaa boor ma imanayay waa kii ballan qaaday taa lafteedu waxay u baahan tahay in la dardar geliyo oo dadkan ku aftirsada harawo ee aqoon-yahaniinta leh ama xusbiga g d p ku aftirsada ama maxay dhahdaa waxgaradka dibad iyo gudaba inay dardar geliyaan oo arrintaas sida ay u hirgeli lahayd ku dardar geliyaan baan soo jeedinayaa aadna waa inay salaamaya dhammaantiimaano waqtiga badan iniga qaadanay aad baa mahadsan tahay mudane seef oo jooguisland aad baa kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh aad usoo gunaanaday taladaada iyo arrinka aad nagu soo biirisay mahadsanid mudane mar kale mawlid cilmi seef switzerland ayuu kasoo waa nin aad xoghogaal uwa waxay su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo mar walba gargudsigu waxay yidhaahdaan gobol baan rabnaa ama reer harowa gobol waad leedihin gobolka faafan la yidhaahdo daawado kala soo galay raalli ahow almar assalaamu calaykum hadalka kor qaad codka fadlan magacaga iyo halkaad joogto asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu dhamaantiin ku salaamay waalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu waa ilyas miya waa ilyas wey dhamaantiin ku salaamay waa kaa qaadnay soo dhawo soo dhawo mudan ilyas sweden soo dhawo waad maqashaa mar malle si fiican waa ku maqlayaa walaal soo dhawo waan dhowahay waxaa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha imaarata dunida dacdadeeda jooga iyo wariya faysal iyo jiilaani dhammaantiin ban salaamaya jiilaani miyah waxaan wejinayaaican maqlaysaan maranaya waa ku maqlaya soo dhawo su-aashaada waan ku maqlayna walaala soo sheeg su-aasha waa maxa su-aasha aan weydiinaya marka hore waxa weyaan jiilaani ummadda soomaaliyeed qarniga la joogo waxay isku raacday qabiil nin walbana ilaahay deegaan buu dhigay dadka reer harwo iyo dadka reer awdalo habeenyo maalin qeeliaya oo habeenyo maalin wooyayaan maqlaa miyaana ummadda soomaaliyeed ee dhulka leh ee abtirsanaysa ee nin walba xaqiisa raadin iyo miyaana ka mid ahayn waa su-aal aan weydiinayo dadkan etoobiya deganaydhaa harwaanu degannahay iyo awdal miyaana dadka soomaaliyeed ee dantooda iyo maamulada la baxaya miyaana ka mid ahayn oodi jira ahayn waa su-aal su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa dadka
xarawo iyo awdal ka soo jeeda waa qowmiyaddan. Qowmiyaddan qarni dhan oo Ilaahay abuuray in dhaqaalahooda meel kasta laga dulcuno oo hal shakhs si ka hadli waayo. Adigu waxaa laga yaabaa beel baa kasoo jeeda, beelaha kale ee u dhashay gobolka awdal ee dadka kula mid ah adiga maxay u hadli laayihiin oo xaqdarada sidan aad uga hadlayso maxay uga hadli laayihiin beelahan kula mid oo boonuma idinla degan ee deegaanka awlatihiin xaqdaradan aad ka hadlaysad arkayso maxay u arki laayihiin oo arki laana iyagoo miidiyaha ka hadlaya oo professorkooda leh oo si wayahay. aad baad umahadsan tahay mudan Elias, waa su-aalo muhiima. Waxaan ku horeynaya Elias, aad iyo aad buu mahadsan yahay su-aal muhiima muhiiman oo ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi beelaha kale maxaa looga beel baad ka soo jeedaaye maxaa loo arki waayey beelaha kale dad ka soo jeedo hadla. Eliasow, waa su-aal aad u qiimo badan, laakiin jawaabteedu waxay tahay waa midda la rabo. Beelaha aad sheegaysid waxa laynala rabo, anigu beelmay, anigu gadabuursaanahay. Ciddii wax kala sheegaysa iyada u taala, nin walba abtirsiin buu leeyahay, laakiin waxba ay naga dhexeeya, waxba isu keen keenay, dalasho iyo dhiig ba ay naga dhexeeya. Anigu gadabuursaanahay, qof walba oo adigu u horeysa waxa waajib kaa saaran inaad Bahabar Cabdalla u hadashid maaha, waa inaad gadabuurso u hadashid. Waxa la rabo waa inaad tidhaahdid Bahabar Cabdalla anahay, anaku idhaahdo Jibriil Uulis baan ahay, oon halkaa yowyowdeyno, halkaa isla dhaafweyno, ma garanaysaa han kala qab. Laakiin anigu adiga iyo inuu urdoox iyo ninka Abrayn intubay suukay mid baa tihiin. Anigaa kuu hadli haddaad adigu taada u hadli weydood, gadabuursi u hadli weydood, waajib baa iga saaran inaan anigu hadlo. Sugi maa iyo muxuu hebel u hadli waaye iyo maxaa kelmaddaa had leedahay beelahana beela ma nihine, beel qur aynu nahay. One nation waa waxa la rabo inaan kala ahaano. Waxaa jira beelahaasi waa waxa halkaa ina dhigay, waa waxa loo qaybsanayo xoolaheena, waa waxa cashuuraheena loo qaadanayo, waa waxa baddeeni loo goobayo. Halmar raalli ahow, halow daawado kala soo galay. Asalaamu calaykum, ka soco Jeelani, waa uu ka go'ay soco. Marka su-aasha ah beelaha ka beela ma nihina, beel quraynu nahay, hadaynaan mid ahayna meel gaari meel, waxa halkaa ina dhigay waa kanaa reer Ethiopia, kanaa reer Soomaaliya, kanaa reer Jabuuti, kulligeen meel qura yaynu ka iskugu nimaadnaa. Dambaa naga dhaxaysa haddaynaan dhinac uga wada jeedsan boqolka waxa dhici doonta mar magacaba la waayi doono, magacaba laga shirkayn doono, imika waa lagu hadlayaaba. Wayahay, daawado kala soo galay khadka. Halo, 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 codkaaga sare u qaad walaalada, u mahadsan. Waa ku maqlaya. Aye, soo dhawow, waxaad talo iyo arrin nagu soo biirinaysaa, adoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Faisal iyo Jeelani baad maadiin salaamayaa. Waxaa la dhaa Cabdiwahaab Qalinle, Australia kasoo wacaya. Cabdiwahaab Qalinle, soo dhawoley. Aad iyo aad baa Faisal baa maadsan tahay adeer. Jeelani baad baan salaamayaa. Masha allah, kulley horta cabaq ee saakar la siiyo. Horta niyuhu ilaahay wuxuu yihi jacalna ku codkaagi ma hayna Cabdiwahaab. Codkiiba uu ka go'ay, khadka waa uu ku jiraa, codkiisii baa laakiin maqan. Waan ka xumahay, waa uu kusoo noqon doonaa. Haddaan fahmay wuxuu ka hadlayay tafaraar baasha qabiilka la yidhaahdii waa in laysku garto. Waa ninkaasi yuu ahaa, war waa nin ismaanguulo ah oo ina magaransa inuu urdooxa iyo macno ku samaynaysa.
لكن waxaan booramayba ka taagan iyo lafa iisatan maanta ka taagan demahaatii loogu talagalay adigoo raalli ah si waxaynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena muddaynu ku jirnay isku soo xoori alo alo cabdiwahaab soo dhawow codka waa kaa go-ay waa ka xumahay waa lagu maqlayaa soo dhawow walaalo alo maanta khadka iska xun baan umalaynaya hawada ayaa xun cabdiwahaab soo dhawow waa ku maqlaynaa walaalo soco okay talefonka caadiga kaa soo wacaya waa ku maqlaynaa walaal wad hawada aad u kharriban cabdiwahaab sheekh cusmaan qalinla australia waa ku maqlaya walaal soco maya waxa weeye horta aad baad ii salaamaya maasha allah waanu nahay hal reer keliya baynu nahay waadhaar leelaan arrintaas horta waana ogsoonaataanna wax dhadhaari karin shayna dhadhaarka leelaan waa shay xaaraana la doonayo in ummadda lagu kala qaybiyo oo lagu baabiinayo waxaan marka odhan lahaa saddex qaybood weeye raahoodan waa qayb dibadda joogta oo gabtay dalkoodii oo ugu adeegilaa hadday af noqoto hadday arin noqoto iyo hadday maal noqoto ugu adeegilaa magacna wata aqoontii soomaaliya o dhan bay wataan leeyahay shaar weyn xidhan nin walba qab buu leeyahay sida daawuska ayay dadka dibadda qurbaha jooga yihiin ee wax aqoonta sheeganayay waa daawuska oo kale daawuskaba waxaa dilay qabkiisaasaa dilay wuxuu noqon lahaaba marka qabka ay leeyihiin ee dadkaad ugu sarreysaan layidhi baa dilay maanta dhaqaalena kuma soo kordhiyaan aqoon kuma soo kordhiyaan wadamada ay joogaanna ugama hadlaan oo ma yidhaahdaan war waxaanaa wadankayaga dhibi ka haysata ee dadkayaga ha loo qabto oo ma yidhaahdaan kuwa hataa zeroya oon waxba qorin oon waxna akhriin baa maalin kasta meel hoos tega oo ummadda wax u weydiiyo oonu ku aragnaa meel kasta wax badan baan usoo halgelnay waad ogeyd oo hadda socota haddana waxa dhabarjabka ugu weyn ku keenay waa nimanka aqoonta sheeganaya ee qabka ku jiro qoladaasi waa halkaa qolo labaad oo waxa jirta iyaguna noloshooda uun qiimeeya oo magacan dhadhaar leelaa ku adeegta oo saddexda dhinac maamuladii naga kala xigaauni kala maalaan hadduu kililka yahaynanka kililkuun baa jeebka ugu shuba hadduu xagga yahayna somalilandiyo hadduu jabuutiyaba jeebka logu shuba maalintaas wuxuu ka helayaa cashaawaqada ayuu ku xisaabtamaa mustaqbalka dalkiisa iyo dadkiisa kuma xisaabtamo qaybta saddexaad waa qaybta dulmanayaasha la yidhaahdo ee dalka aan dhaqaale haysan waxba haysan ee dhalinyarta iyo haweenka iyo masaakiinta aan waxba awoodin ee iyagu waxba samayn karin weyaan dulmanayaasha oo iyagu maanta qalinna wax kuma qaadan karaan dhaqaalena ma haystaan wax dibad meel uga hadlana male meel isma soo taagi karaan xataa iska daayo miili yaro ka hadli karaan xataa iyagu madax banaan yihiin ma jirto wax alla wax aad meeshaas iyo ma jiro sida awadeed kuwa dulmanayaashu waa kuwa ugu badan ee boqolkiiba sagaashan dhibtoo dhan haysato marka waa nin maanta dhaqaalihiisii cashuurtiisii loo fadhiyo oo la qaadayo anu waxaan u taagnaa hal sanaan joogay yaan joogay dhulkaasoo dhan kililka ilaa min waxaan joogay awdal baan joogay hal sanaan ku noolaa labada kun iyo ye soo qadka ayaa dad badan baa soo gelaya soco walaalo raalle aadaad ku dheereeyo waxa weeye arin badan ah imika waa iska joojiyo kama hadlo wax badan baan ka hadli jiray mediaha iyo adigii ogaayeen wax kasta oran jiray laakiin waa iska daayay waxaan u daayay dee mar haddaad meel eel maran qodayso laakiin imika alxamdulilah isbedelo badan baa yimiday oo dadku sidii hore maaha gudihii dibadii sanadka waxaan soo arkay cashuurta milowi hadda laga qaado iyo tawda laga qaado iyadoon dalka lagu celinin xataa bal iska daayo percentage aan lagu soo celin dalka dadkii laga qaaday aan lagu soo celin bay sida ahayd uga baxaysaa marka baxdo kuwa jooga keliya ayaa in yar hela oo iyaga kusoo noqota intaas ayagu qaataan oo intuga dan leeyihiin keliya dadka lakoxu ka sanooda marka maanta waxaa loo baahan yahay warbalnin walba wuu tashaday
nin dagaal lagu lama jiro horta ilaahay baa reer reerka kugu xiga allah ka farba farta uga waa lagu kaba yaa lagu kaba reeraha nin garab digan ilaahay baa nin garab dejiye kala tagi mayno weligeen yaalla wala dhaqanana wanaag iyo sharaf iyo cisi baynu ku wada noolaanna laakiin qofku xaq wuxuu leeyahay inuu ilaahdo war shan dikadood baan haystaa oo maanta diyaara laba jasiiradood baan leehay midna kaluunkeeda iyo biyaheeda waxba kuma falo britoriya halka dee ayaanba tegaya aad kala qaadan doontee war innagu waa isku tashano oon dani ayna raacano wax samaysano ayaa wax kasta ka horeysa aynu waxaan magaalada boorma la idhaahe laynagu seerayna aan ka dhex kuru in laga raro dadkan oo loo raro erfyada baxeebta loo raro ayaan kow boqolkiiba boqolan ugu aaminsanahay inaynu mar qurannahay balaan isku tashano koraan uwada koraan u kacno waanu ka fikirna meel dheer mustaqbal ilmahani mustaqbal bay u baahan yihiin soo kacayahay aad baad u maadsan tahay siyaasi cabdiwahaab sheekh cismaan qalinle oo kasoo hadlaya dalka australia waan kaaga mahadcelinaya dad badan ayaa qadka ku jiro barnaamijkiinaokay gunaanadkii maxaad kusoo gunaanad mudane jeylani waxaan leeyahay waa runtii uma baahnin inaan dibadda xitaa wax u weydiino waxay nagu filan qanimada ilaahay dhulkii hawna dejiye taalla waxaan leeyahay gadabuurse ha u midooba dantiisa ha ka baxo naburkan yaree la xoqayo danta gadabuurse waxay ku jirtaa iyo danta soomaaliyeed iyo geeska afrikaba gadabuurse inuu midoobo waayo gadabuurse cidna duulimaad kuma aha dhinacan galbeed waqooyi bari midna kuma aha iyo koonfur wuxuu rabaa inuu aayihiisa ka tashado meel uu joogaba waxaana la intaasan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa master faysal opportunitiga hadi siisay inaan meesha ka hadlo idaacaddaadan qaaliga aad baad u mahadsan tahay haddaba intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii aan noogu magac darnay xogta awdal iyo harawa maantana marti uu inoogu ahaa mudane jeylaani uurduux mudane adiga iyo dhammaan daawadayaashii soo hadlay iyo inta daawan doontaba waxaanu idin leenahay mar kale jimco wanaagsan guul iyo gobonnimo jimco wanaagsan asalaamu calaykum wacalaykum asalaam